wiilkan yareed arkaysaan waxa uu noloshiisa iyo nolosha reerkoodaba uu ka soo saaraa waa baalashka kabaha uu dadka u nadiifinayo waxaana taa ku kaliftay wax saboolnimo ama danyar weeyaan waxa maalin walba soo fadhiistaa qabowga taasoo u adkaysanayo kana soo saarayo nolol maalmeedkiisa waxa taana ku kaliftay isagoo hooyadii ka naxay oo maalin walba ugu maydho dharka faraha ayadoo cimiladu aad u qabowdahay ayaa wuxuu wiilkii yaraa go'aansaday isagoon iskuulna tegin meel kalena tegin inuu hooyadii u soo iibiyo qasaalad ay dharka ugu maydho taasna ay kaga nasato dhibaatada ay ku jirtay ah inay mar walba farahoo barafa ay ugu maydhaso gacmaheeda waxaa maalin maalmaha ka mida ku dhacday qiso cajiiba wiilkii yaraaye meesha wax ku baalashayn jiray ayaa waxaa soo maray nin lacag leh ayaa markaa waxa uu isku dayey in uu markaa ka baalashaysto kabihii waxaanu siiyey lacag aad u badan lacagtii markuu u badiyey qofka danyartaa waxaad ka arkaysaa aaminnimadiisa kaasoo iska ilaalinaya xaqa qofka ayuu wuxuu isku dayey inuu lacagtii la siiyey uu u soo celiyo baaqigii laakiin ninkii wuu arkay inaanu wiilkani u baahan yahay lacagta si aanu u baahnayn taasna wiilkii yaraad way farxad gelisay wiilkii yaraa isagoon dhinacayo dhinaca eegin waxa uu toos u soo galay bakhaarka lagu iibiyo alaabta kaasoo markaa eegaya qasaalad inuu hooyadii u iibiyo si uga baxdo baahidii qabowga ay faraha dharka ku maydhaysay laakiinse lacagtii uu haystay uma ay gaadhayn inuu ku iibsado laakiin waa uu isku dayey inuu gaadhsiiyo kii yaraa isagoon waxba iibin ayaa wuxuu toos u gaadhay ama uu u tegay gurigoodii halkaasoo uu arkay hooyadiiyo farihii qabowga ku maydhaysa dharka waxa uu durtadibu isku dayey inuu biyo u soo kululeeyo si faraheedii qabowga uu ugu kululeeyo ugu naxariisto hooyadii halkaasna ayayna hooyadii aad ugu farxday una ducaysay waxa aan ka daba hadhin ninkii maalintii lacagta siiyey ayaa wuxuu uu soo dabagalay wiilka yar si uu u ogaado bal noloshiisa ilmaha yar aaminka ee lacagta badan maalintii uu siiyey laakiin doonaya inuu xaqiisa intuu ka qaato intii kale u celiyo bal noloshuu ku jiray qabowguu fadhiyey waanu soo dabagalay waxaanuu soo raacay markaa wuxuu soo istaagay gurigooda hortiisii waxaanu arkay halka ku jiraan isagoo albaabka in yar furan tahay ayaa waxa uu ka daawaday nolosha reerkaasi siday ugu nooshahay iyo hooyadaasi faraha qaboob ay ku maydhaso ka yarna mar hore aan qisadaydu ku soo yar celiye ninkan lacagta siiyey waxa uu kula kulmay dukaanka bakhaarka kii yaraayo eegaya qasaaladda markaana halkaa wuxuu ka dareemay markanuu soo dabagalay inuu wiil ka yariba lacagta uu halkaa u fadhiyey inuu la damacsanaa inaan wax xun siisanne laakiin uu hooyadii ku caawinayay si uu hooyadii ugu caawiyo taasina waxay kaliftay ninkii inuu u soo iibiyo qasaaladii hooyadii u baahnayd inankii yaraana uu ka bixiyo iskuulkii uu u baahnaa si uu noloshiisii uu u dabbaro waxbarashadiisana uu sii dhigto taasina waxayna tusisaa haddaynu nahay bini'aadmiga haddaynu isu naxariisanno keenna danyarta iyo kee dhibaataysanno u naxariisanno ilaahayna wuu inoo naxariisanayaa waa maxamed sharaf oo mar walba idiin soo kubidbiya qisooyinka cajiibka kolba uu naftayda iyo naftiinaba aan doonayo inay waxayna tarto iyo malqiyaamahana aynu wax ku qaadanno waxaana idinkula dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba inaan mar walba hoos u eegno qofka jilicsan ee intaad haysata aan haysan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu